daawadii halku soo dhawaada warka fiidni macalin sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saarku meel kufuro daawo wararkii ugu dambeeyey rasaas xooggan ay fureen ciidamada booliiska soomaaliya xilli bandow shacabka soomaaliya la geliyey ayaa waxaa halkaas ku dhintay shacab aad u fara badan isla markaasi dhawaqa rasaasta ayaa meel kasta laga maqlayey rasaas ay fureen ciidamada booliiska waxaa ku dhintay laba qof waxaana uuna falkaasi ka dhacay isgooyska jubba ee magaalada muqdisho wixii ka dambeeyey todobada fiidnimo ee habeennimo waxaad moodaa in magaalada dagaal ka socdo waxaana dhawaqa rasaasta jirdil iyo dad dhintay ama dhaawacyadooda aad maqlayso xisaab maleh ayaa warbixin lagu yiri si kastaba ahaatee wariyaasha iyo idaacadaha ayaa soo qoraya xilligani magaalada muqdisho waxaa ka soconaya banaanbax looga cabanayo tacadiyada ciidamada oo aad u kordhay dad badanna ay isweydiinayaan haddiiba ciidankii dadka ilaalinayay maxaa loo leeyahay si naf loo badbaadiyo caabuqa 19 ha laga xaroodo markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya si kastaba ahaatee ciidamadani ayaa rasaas xooggan furay oo halkaasi dad ay ku dhinteen dadweyne caraysan ayaa caawa isugu soo baxay isgoyska jubba ee magaalada muqdisho kadib markii qof halkaasi dad shacabihi lagu dilay inuu jebiyey bandowgi rasaasna magaalada muqdisho dartiis loogu furay dilkani ayaa waxaa geystay askari ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya kaasi oo sidoo kalena dhaawacyo qof kale oo rayid ahi sida ay warbaahinta ama goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta qaar qofka la dilay ayaa ahaa wiil dhallinyaro ah waxaana dilkiisa ka dambeeyey banaanbax ay dadweynaha caraysan taayaro ku gubaan inta u dhexaysa isgooyska jubba iyo dugsiga bartamaha oo u dhow halka uu dilka uu ka dhacay sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi joogay askariga dilka geystay oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ayaa ku sugnaa oo kusoo tagay barta kontarool ee ciidamada booliiska ku hubiyaan gaadiidka wiilkan la dilay iyo gabadha dhaawaca ah ayaa la sheegayaa inay fadhiyeen bannaanka guriga ku yaala agagaarka wasaaradda boostada waxaana dilka uu yimid kadib markii ay diideen amar uu bixiyey askariga dilka geystay oo ahaa inay guriga galaan ka hor dilka ayaa la sheegay inay hadallo isweydaarsadeen askariga iyo labada qofood oo shacabka ahi mana cadda waxa ahaayeen hadalkaasi wiilkani dhallinyarada ahaa ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey oo loo dilo bandow ay dowladda ku soo rogtay caasimada magaalada muqdisho ujeedkiisuna yahay yareynta faafinta caabuqa 19 iyo sida ina dadka laga ilaaliyo dhimashada bandowga muqdisho ayaa laga bilaabay maalinta koowaad ee bisha ramadaan wuxuu bilaabanayaa todobada habeennimo waxaana shacabka qaar ay walaac ka muujiyeen inay mararka qaar adag tahay in ay dadka oo idil ay xilligaasi ku sugnaadaan guryahooda maadaama ay jiraan dad ka soo afuro xaafado kale oo aan awoodin afurka isla markaasina xaafadaha diliska ay afuru doonto si kastaba ha ahaatee wejiga waxay ku noqotay dowladda federaalka soomaaliya oo u sababaynaysa caabuqa 19 inay ku badbaadiso dadka inuu gaaro ay dhintaan ayaa bandowga dartiisa caawa loo dilay shacab soomaaliya isla markaasina kalena dhibaato xoogan soo gaartay dhinaca kale xisbiga madasha qaran oo warka soo saaray heshiiskii galmudug iyo jubbaland isla markaasina dowladda soomaaliya fariin adag u diray madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ay ugu hadlayaan heshiisyadii ay gaareen dhinacyada siyaasadeed ee isku hayay galmudug iyo jubbaland heshiisyadan ayaa waxaa gaaray madaxweyne axmed cabdi kaariyo koorkoor madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo madaxweynihii hore ee galmudug mudane axmed ducaale geelaxaaf sidoo kale waxaa heshiiskani gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo madaxda golaha isbedeldoonka ee jubbaland ee ah rag aad ugu soo horjeeday madasha ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in heshiisyadaasi la gaaray ay fure u yihiin deminta colaadii sokeeye ee ka aloosneed qaybo ka mid ah deegaanada soomaaliyeed ee horseedayaan xoreynta deegaanada kale ee ka tirsan galmudug iyo jubbaland kuwaasoo ku jira gacanta argagixisada ee ururka al-shabaab waxaa ugu baaqeen dhinacyada gaaray heshiisyadaasi kor ku xusan inay dhabeeyaan meelmarinta qodobada lagu heshiiyey lagana fogaado wax waliba oo dhaawici kara midnimada ummadda soomaaliyeed iyo midnimada heshiiskooda ee labadaasi gobol madashu ayaa ugu dambeyntii ku baaqday ama baaq culus u dirtay dowladda federaalka soomaaliya inay ku dayato dadaalada heshiisiinta siyaasadeed ee ka socda dalka ayna la heshiiso maamul goboleedyada sida ugu dhaqsiyaha badan si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horreysay ee baaq soo saaraan xisbiga madasha qaran iyagoo mar kasta dowladda federaalka soomaaliya cambaareyn usoo diri jiray ayaa iminka waxay baaq usoo jeediyeen in ay labada maamul ay heshiisyada wada gaareen ay sii ambaqaadaan isla markaasina midnimo ay muujiyaan dowladda federaalka soomaaliyana ugu baaqeen in ay heshiis dhabe la gasho maamul goboleedyada dalka ka jiro maadaama ay siyaasadda wadaagaan dhinaca kale wakiilka qaramada midoobay oo fariin muhiima u diray shacabka soomaaliyeed bahda qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa dhambaal dadka soomaaliyeed u dirtay hambalyada ugu qiimaha badan ee ku aadan munaasabadda bisha barakaysan ee ramadaan ee maanta bilaabatay
bishan barakeysan ee ramadaan waa waqti gaar ah oo isku duubin iyo isku naxariisasho dib u milicsiga wixii tagay iyo u diyaar garowga waxa soo socda iyadoo ay bilaabanayso bisha ramadaan ee 2020-ka waxaana si buuxda ula soconaa in soomaaliya iyo dunida dhammaanteeda ay wajahayso caqabado aan la soo koobi karin oo ka dhashay la tacaalida caabuqa 19 ee safmareenka ahi inta lagu guda jiro waqtiga adag ayaa qiyaamka ay leedahay munaasabadani oo udub dhexaad u ah u yihiin ayuu yiri nabadda isumarinta iyo soo afjaridda dhibaatooyinka ayaa arrimahaasi noqonayaan kuwa aad ugu muhiimsan dad badan waqtiyadii hore ayuu yiri wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya James Swam iyadoo dadka soomaaliyeed ay bilaabanayaan soonka bisha soonfur ee ramadaan oo ay la qaadanayaan eheladooda ay jecel yihiin ayna jiraan caqabado uu keeno cudurka caabuqa 19 cudurka hadda jira ayaa bahda qaramada midoobay ee ka howlgasha soomaaliya waxay kala qayb qaadanayaan dib u milicsiga qiyaamkaasi salka adag leh waxayna si buuxda ula garab taagan yihiin isku duubinta iyo taageeridda sigisabaha aatee James Swam ayaa u dhabar adeegay inay dadka soomaaliyeed is adkeeyaan isla markaasina ay arrimahan jiro cudurka caabuqa 19 ay si weyn ugu fawjignaadaan dhinaca kale beel ka hor timid golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynaha galmudug isla markaasina cabasho xoogan durbadiiba soo baxday madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo koorkoor ayaa xalay magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada waxaana durba wasiirada uu magacaabay madaxweynaha cadaalad darro ku tilmaamay qaar ka mid ah beelaha degan galmudug beesha oo bokor oo ku abtirsata beesha reer xaaji saleeban ayaa cadaalad darro ku tilmaamtay golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne koorkoor waxa ayna beeshu sheegtay in madaxweynaha beesha uu kasoo jeedo siiyey wasiir iyagu aysan lahayn caaqilka beesha oo bokor caaqil cabdikariim cali madoobe ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in madaxweynaha dulmi ku sameeyey beesha dhexdeeda gaar ahaan uu xaqeeda duudsiiyey beesha oo bokor waxa uu sheegay caaqilka in ay kasoo horjeedaan wasiirada uu magacaabay madaxweyne qoorqoor waxa uuna tilmaamay in beeshooda horey loogu dulmiyey xilalkii federaalka haddana la duudsiiyey xaqii ay ku lahaayeen galmudug ayuu yiri haddaba hadalkiisii waxaa ka mid ahaa anigoo ah cabdikariin cali madoobe caaqilka beesha oo bokor ee reer xaaji saleemaan waxaan war saxaafadeed u soo saaray inaan diro fariintaani madaxweynaha galmudug mudane qoorqoor kuna saabsan magacaabista wasiirada iyo xalay magacaabay isla markaasina ay tahay cadaalad darro waxaan cod dheer iyo mid gaaba ku sheegayaa inaan raalli ka noqon doonin liiska golaha wasiirada uu magacaabay madaxweyne qoorqoor beesha oo bokor oo miisaan deegaan mid siyaasadeed mid dhaqaale ku leh galmudug iyo muqdisho ayaysan ka muuqan xilalkii galmudug ee meeshaasi lagu qaybiyey beesha waxa ay ka tashan doontaa aayaha mustaqbalka ka mid ahaanshaha galmudug maadaama lagu dulmiyey halkaasi beesha oo bokor oo dulqaad iyo samir lagu yaqaanay iyo tol jecel laakiin sabirkii uu ka dhammaaday sida madaxweynaha galmudug uu ula dhaqmi darteed beeshu waxay u aragtaa u magacaabista shaqsi ay isku heeb yihiin madaxweynaha wasiirka degadda iyo kulluumaysiga mid ihaanu ku ah beesha oo degta deegaanada xeebta ahi beesha waxay taageersan tahay hannaan dowladnimo nabadda iyo wadajirka dadka dega galmudug oo ku salaysan cadaalad sigisaba haatee caaqilkani ayaa ugu baaqay madaxweynaha galmudug inuu ka laabtay islamarkaasina cadaaladda waafajiyo sida dastuurka uu ku qoran dhinaca kale falaay dubay oo amaradii dowladda federaalk soomaaliya u jebinaysa raalligelinta somaliland darteed shirkadda diyaaradaha ee falaay dubay ayaa markii u horreysay qaaday tallaabo u muuqata mid ay ku jebinayso amaradii xayiraadda duulimaadyada ee dowladda federaalk soomaaliya xilli ay somaliland shirkadaasi ka joojisay duulimaadyadii madaaradeeda garoomadeeda somaliland ayaa dhowaan gebi ahaanba joojisa duulimaadyadii falaay dubay ku tagi jirtay hargeysa kadib markii ay shirkadaasi diyaaraduhu u hoggaansatay awaamiirtii dowladda federaalk soomaaliya ee lagu joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa falaay dubay ayaa arrintaasi wadahadal kala bilowday somaliland sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha duulista somaliland shirkadda falaay dubay ayaa 19-kii maars ee sanadkani lagu celiyey hawada soomaaliya xilli ay joojisay duulimaadyadeeda caalamiga ahaa balse ay furnaayeen garoomada somaliland somaliland ayaa iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan soomaaliya middaasi oo ay sababtay in diyaaradda falaay dubay ay gebi ahaanba ka joojiso duulimaadyadii hargeysa taas oo u muuqata ciqaab ka dhan ahay amarkii dowladda federaalk soomaaliya ay u hoggaansatay falaay dubay
ma cadda natiijada ka soo bixi karta wadahadalladaas Fly Dubai iyo xukuumadda Soomaaliland, balse waxaa la filayaa in shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ay raaligelin buuxda ka bixiso awaamirtii dowladda federaalka Soomaaliya ay u hoggaansatay si dib loogu fasaxo duulimaadyadii madaarka Hargeysa. Arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya laga sugayo amarkani ay jibisay ama awaamirtii duulimaadyada ay jibisay Fly Dubai inay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadato tillaabo sharciga waafaqsan.